السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو ونكسن داوضي الكسو دواذة تبنتينا ورقة الصومالي ذي عالم كهوذي وقدم بيجي حساسي قضى بدأ قوة وين ورقين عن إذن كوكسو قد بين دونو أي وحا كميدا يوسف دبقيد مدح وين كوحيقين كهير شبه اللي أو أفكا فورتي كان حضلي سيدي قطر تبضنيد اي او قبد بادي قرحية ذي الروحي دوان مقال ذا بلد ويني وزير كترسن دولة فيدرال كصوماليا او قرح ييسر علوس او لحرير تحيليغا الشباب قبي اهان بلغا ساري دونو ديغا ندى قل مدوك نبادون كي او قد اذا وينا اي اس قرحين ربي او الشباب كترسنا او قعانتا اي كود ديغان عيدا مدى معويس ليدا علي قود لابو حسين مدحوينها الدولة قبلات كير شبه اللي او هنجباد دي او قعوس ليد ادري الشباب يداد كتاقيرسن Itoobiyaan dagaal xun ayaa ka socda ciidamada abi ayaa la wareegay deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Tigray muqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogahaas iyo xogaha kale hadii ay tahay markii ugu horeysay oo muqaalkan aad ka daawanayso channelkeena nagu soo biir subscribe dhe gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin horaan hadii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga like dhe muuqaalka garoobyada whatsapp iyo facebook inaad ku sii share gareyso ayaan ka rajaynayaa waa maalinimo arbaca taariikhduna ay ku beegan tahay 19ka bisha october sanadka 2022 waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena Yusuf Ahmed Hagar Yusuf Dabaged madaxweyne ku xigeenka Hir Shabeelle ayaa waxa uu ka hadlay sidii qatarta badneed ee uga badbaaday qaraxyadii dhawaan ruxay magaalada Beledweyne madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hir Shabeelle mudane Yusuf Ahmed Hagar Yusuf Dabaged ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyay sida uu uga badbaaday qaraxyadii xoogana ee 3dii bishan ka dhacay gudaha xerada Lamagalay oo uu ku sugnaa xilliga weeraradaasi ay dhacayeen Yusuf Dabaged oo fronta hore ee dagaalka kula hadlayay ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda ayaa sheegay in xaruntii uu ka hagayay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab lagu soo weeraray 3 baabuur oo qaraxa kuwaas oo ay ku dhinteen in ka badan 30 ruux sidoo kalena ay ku burbureen xafiisyadii iyo guryihii uu degnaa aniga hadda inta uu dagaalka Hiiraan ka socdo weli goobaha dagaalka ma tagin meesha aan ka maamulayay oo geed fadhiga uga ahay ayaa 3 baabuur oo qaraxa la igu keenay ayaa 1 kilometir wixii ku yaala dam lagu siiyay 30 iyo dhowr qof waa ay ku dhimatay oo aan dagaal aadin ayuu qudbadiisa ku yiri Yusuf Dabaged sidoo kale wuxuu tilmaamay in marka ay dhaceen qaraxyada kadib in uu ku soo dumay gurigii uu degnaa oo mar dambe laga soo saaray wuxuuna sheegay inuu alle ka badbaadiyay waxaan ku fakaday aniga waqtigeega ayaanan gelin ee guriga aan ku jiray waa igu soo dumay asaalayga jiiday aniga ayaa awoodeyda uga bixi waayay gacmaha ayaa layga qabtay kadibna waa layga jiiday ayuu hadalkiisa sii raaciyay Dabaged sidoo kale wuxuu ku booriyay ciidamada hubanta iyo dadka shacabka inay dagaalka wada galaan isla markaana meel uga soo wada jeestaan ururka Al-Shabaab warxabadan in la aado iyo in laga joogo mala kulmoodkaaga waqti ayuu leeyahay alana og meesha aad joogto inaad ku dhimanayso iyo in kale halkan ayaa waxa uu ku tilmaamay inay tahay meesha kaliya ee dagaal Al-Shabaab looga saari karo guud ahaanba gobolka Hiiraan hadalkiisa ayaa ku soo beegmay xilli Al-Shabaab ay wajahayaan culayskii ugu xoogganaa oo dagaal ah isla wararka Hiiraan muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ciidamada macwiisleyda waxay shaaca uga qaadeen iyagoo kaashanaya kuwa xoogga dalka inay gacanta ku dhigeen gaari weyn oo TM ah oo qaraxyo ay ku soo rareen Al-Shabaab oo ku wajahnaa Beledweyne saraakiil u hadlay ciidamada macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka waxay sheegeen baabuurtan in ay ka war heleen guud ahaanba Al-Shabaab inay qorsheynayaan dhowr gaari oo qaraxyo ah in ay ku ruxaan magaalada Beledweyne si ay uga argutaan beesha xawaadle oo dagaal culus kula jirta Al-Shabaab isla markaana gaarigan ayaa waxaa la arkayay inay saarnaayeen fuustooyin laga isticmaalay shidaal iyo baaruud badan oo kuwa qaraxyada loogu talagalay ah iyagoo shaaca ka qaaday inay ugaarsan doonaan ururka Al-Shabaab maalmo kor madaxweyne waa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka codsaday ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda inay keenaan madaxa ama nolosha ay ku keenaan shakhsiyaadka ka tirsan Al-Shabaab abaalmarinna la siin doono ciddii soo qabata hadalkaasna
waxa uu sababay in ciidamada ay furmaha ka tagaan isla markaana duurka ay galaan oo al-shabaab ay ugaarsadaan. Shalay waxa ay gubeen ciidamada gaari ay la socdeen al-shabaab, waxaana ay dileen ku dhawaad 10 dagaalyahan oo al-shabaab ka tirsan, waxayna soo qaateen hub iyo qalab kale oo ay al-shabaab wateen, iyadoona weeraradan dhabagalka ah ay u muuqdaan inay sii xoogaysan doonaan. Wasiir ka tirsan maamulka Galmudug ayaa kashifay sir badan oo ku saabsan xilliga laga xoreynayo al-shabaab deegaanada maamulkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macne Fiqi ayaa shaaca ka qaaday xilliga dagaalka ka dhanka al-shabaab laga bilaabayo deegaanada Galmudug. Fiqi ayaa sheegay in ka hor inta aysan dhammaan bisha Oktoobar la bilaabi doono howlgallada ka dhanka ururka al-shabaab ee Galmudug. Waxaan rajaynayaa in bishan Oktoobar inta aysan dhammaan Galgaduud iyo Mudug iyo kulli aagaas oo dhan shaqada ay ka bilaabato, culayska hiiraan haystana uu ka dulqaadmo, ayuu yiri wasiir Axmed Macne Fiqi oo ka qayb galay dood Twitter Space BBC Soomaali ay ku qabatay. Axmed Fiqi ayaa intaasi ku daray in shirka madaxtooyada Galmudug ee siyaasiyiinta Galmudug uu qayb ka yahay howsha iyo abaabulka lagu doonayo in al-shabaab looga saaro deegaanada laga haysto Galmudug oo in muddo al-shabaab ay iska fadhiyeen. Fiqi ayaa intaasi ku sii daray in shirka ujeedkiisu uu yahay oo keliya in loo dhaqaaqo dagaalka ka dhanka al-shabaab dhinaca Ceelbuur iyo deegaano kale oo Galmudug ahna gacanta lagu soo celiyo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa laga dareemayaa furmaha hore ee dagaalka, iyadoo reer Galmudug ay isku dhaarsadeen sidii ay wax uga qaban lahaayeen xaaladan cakiran. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu ka hadlayay dhuusamareeb, wuxuu sheegay haddii awoowayaashood ay dib u soo noolaan lahaayeen in ay la yaabi lahaayeen marxaladda ay ku jiraan ee bahdilka ah, isla markaana ay dhihi lahaayeen annaga idinma dhalin. Mid ka mid ah nabaddoonnada Soomaaliyeed ee caanka ah isla markaana doonayay in uu isqarxiyo isagoo ka tirsan al-shabaab ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamada dowladda iyo xoogaga deegaanka ee dib u xoreynta ayaa shalay galab soo bandhigay nin oday ah oo la sheegay inuu ka tirsan yahay saraakiisha al-shabaab. Tani ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ciidamadu ay shalay subax weerareen deegaanka Xalfooley oo hoostaga degmada Jalalaqsi kuna dhow xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Korneel Nuur Dheere oo ka mid ah saraakiisha howlgalka hogaaminaya iyo ciidamada uu watay ayaa gacanta ku dhigay ninkaasi odayga ah iyo gaari uu watay. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa sheegtay in ciidamada ay jidka u galeen gaadiid ay la socdeen ururka al-shabaab maleeshiyaad ka tirsan, waxaana dagaalka looga dilay al-shabaab 10 dagaalyahan halka laga gubay gaari kale. SONA waxay ku warantay in ciidamada ay halkaasi ka wadaan howlgallo al-shabaab lagu ciribtirayo, isla markaana odaygan ayaa hadda la rajaynayaa in dhaqan celin loo sameeyo maxkamadda la horgeeyo. Madaxweynaha Heer Shabeelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa isaguna hanjabaadii ugu cusleed u diray ururka al-shabaab. Cali Guudlaabe Xuseen ayaa waxaa la arkay isagoo tuugta xiran furmaha dagaalkana ku sugan. Madaxweynaha oo wareysi siiyey idaacadda dowladda ee Radio Muqdisho ayaa sheegay in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe laga xoreeyey kooxda kuwa kalena lagu sii socdo. Cali Guudlaabe wuxuu sheegay in deegaanadii lagu weeraray al-shabaab aysan ciidanku kala kulmin wax iska caabina, isla markaana ay nolosha ku qabteen xubno la xaqiijiyey inay ka tirsanaayeen al-shabaab, isla markaana xubnahaasi qaarkood ay qirteen inay al-shabaab yihiin kuwa kalena baaritaano lagu wado. Waxaa jira argagixiso howlgalka Shabeellaha Dhexe lagu qabtay, gaar ahaan aagga Hawaadley ilaa iyo 70 qof ayaa la qabtay, qaar weli baaritaan ayaa ku socda, qaarna way ku caddaatay inay ka tirsan yihiin argagixisada, ayuu yiri Cali Guudlaabe. Madaxweynaha Heer Shabeelle ayaa intaasi ku sii daray in baaritaan degdeg ah la marsiin doono xubnaha gacanta lagu hayo. Dad lambar weyn ah ayaa la hayaa, waana la kala saarayaa wixii shabaab noqda iyo wixii shacab ah. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in Heer Shabeelle howlgallada ka socda ay u socdaan hannaan saf ballaarna, isla markaana dhowaan lasoo afjari doono al-shabaab. Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa ka cortay go al-shabaab la doonayo in lagu soo afjaro. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena. Wararka Soomaalida iyo caalamka Haga Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.